اهلده هجبر سيجيده وكود لي مقالده مقدشو عياه دالبضي عدالد واركن وحا ينوصو دري وريهيغا خادر فلبينو كسوغا مقالده بار ديري اهلده يا والدين تمرحومة زهر عثمان ميرو دوان ودلي ننكيدا كنا دلي مقالده مقدشو عياه وحا يعطسنا يانين اهلان عدالد زهرو ايا واحد دلي سيجيدو او اها اسكري كاترسان عيدا مدحوغة دالك سوماليا سيدو كلا اسكري قدلك قيستي ايا سيدا يهلدو اي شيجين واحو كاترسانا الى لذا مدحتو يدا سوماليا وحانا اي دالبادين ان اي هلان عدالة ديگو شيجي الا ايو حاتن آن ان دنبيلها وليق عان تلقو صور ديگين بسم الله الحمد لله ان وحانا كان عباشو قد درينا ee dawladda federaalka Soomaaliya laamaha amniga ee laamaha cadaaladda cabashadaas oo ah ee dilkii loo geystay Sahro Cismaan Hiire Cadow oo uu geystay ninka qabay kara tirsanaa ciidamada Soomaaliya qaybta madaxtooyada arintaas ayaan cabasho ka nahay waxa la yaabaa marka nin kamid ah ciidamadii madaxtooyada ee ilaalada madaxtooyada kamid kaha inuu qof shacab intuu dilo ku gardarrodo la dhowrtaa waxa la qaadan kara aan ahayn arintaas waxaanu ka baaqaynaa oo aan ku codsanaynaa laamaha amniga kuba cadaaladda cid kasto ay qosaysay in arintaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto ninkaas ee sharcigana la hor keeno ninkaas waxa la yiraahdaa Axmed Cabdiqaadir waa xaaskiisa ahayd si gardarro ku dilay si kibir uu u dilay in la soo qabto sharciga loo keenay rabnaa waxa kale oo halkaan aan baaq uga direynaa beesh uu ka dhashay walaalaha anahay oo ninka uu ka dhashay jifada waa inay arintaas fasas keenin baan u qosanaynaa sababtoo ah ninka gacan ku diglaa markuu wax dilo wuxuu u cararaa ehelkiisa buu ku cararaa way ogyihiin meeshuu joogay ogyihiin meeshuu ku hoyday ogyihiin dad wada dhashaa anahay walaal anahay arintaas u iraysan madmadowna kala gelinin baan ka codsareynaa say odiyaasha sheegeen banagu waxaanay beeshi oo dibbanayaasha ah oo dibkan uu ku dhacay qasatan aniga gabadhii dhimatay aabaheed baana Ismaan Hiire aniga weeye waxaan ka cabanaynaa dhibkii gabadha soo gaaray dilkii foosh xumaa arxamdarada ahaa oo lagu sameeyey kaa umbaan ka cabanaynaa waxa kale waxaan dilay askari ciidamada Soomaaliya kamid ah qaybta madaxtooyada ilaalada qaaska oo madaxweynaha oo la yidhaahda Axmed Cabdiqaadir ilaa iyo hadda waxaan dhaliilaynaa dhaqdhaqaaqa laamaha abniga qaabka ay maaragtay baadi goobka u sameynayaan in arintaas aysan wax culays ah iska saarin dhammaan laamaha abniga iyo dowladda Soomaaliya iyo cid alla ciddi qusaysa hawshaas inay maaragtay ka qayb qaataan ninkaas dembiilaha la soo qabta sharcigana la horkeenaan qadma dilka ayaa dhacay xilli fiida oo ay Sahro Casho u diyaarisay sayigeeda inta uusan dilin ka hor sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deriska la ahaa sababta dilka ayaana weli si cad loo ogeyn qadar Filibiin muqbaahiyaha Somali Cable baar dheere